adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo e-dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda dahabshiil haddaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida bismillahi raxmaan raxiim maanta golaha shacabka waxaa imaaday wasaaradda caafimaadka oo su-aalo badan laga weydiinayay guud ahaan dalka iyo fatahaadada iyo caafimaad darada ka jirta aniga waxa dhawaan xasan cabdi ismaaciil ah oo wasaaradda dadka su-aalaha weydiinayana ka mid ahaa ayaa waxaan rabaa meeshan inaan oga baaqo dhammaan goboleedka jubbaland shacabka ku nool iyo guud ahaan qurbaha dadka ku nool in arrimaha caafimaad darada ay saameeyeen shacabka jubbaland guud ahaan gaar ahaan magaalooyinka afmadow iyo dhoobley oo ay ka jiraan iyo gulbiyo iyo dhulkaasi ay ka jiraan dadaad ay ku soo rogmadeen ugu darantahay magaalada afmadow hadda iyo dhoobley oo isbuucyadii hore ahaa oo weli wax gurmada la gaarsiinin in dal iyo dibadba shacabka jubbaland ay u soo gurmadaan gaar ahaan degmada afmadow oo hadda gabi ahaanba biyihii ay qaadeen suuqyadii ay dhex istaageen waxaan rabaa suuqyadii ay qaarkood hadda ganacsiga ay saameeyeen dukaamadii ay burburiyeen hadda suuqa kabanka uu saameeyey iyada oo ay ku barakaceen kumanaan qof oo shacab ah shacabkaasna u baahan yihiin gurmad degdega gurmadkaasoo ah daawo iyo raashin maadaama xilli roobaadyo ay tahay raashinka mashciishadana qaali ay tahay dowladda federaalka soomaaliya waa la fadhiistay wasiirka caafimaadka iyo wasiirka gargaarkaba baahiyaha deegaan doorashadeeda jubbada hoose ah waan hor dhigay waxaan rajaynayaa si degdeg ah in wax looga qabto arrimaha caafimaadkana si u dhaqsiyaha badan loo gaarsiiyo wixii xagga dowladda federaalka qaabilsan goboleedka jubbaland waxaa u baaqaya wax allaal waxay iyadana ay gaarsiin karto inay gaarsiiso shacabka jubbaland ganacsatada iyo culimaawdiinka iyo dadka qurbajoogta u dhashay jubbaland ka soo jeeda deegaanadaasna waxaan ugu baaqayaa si degdega shacabkaasi bannaanka jiifa oo cudurada hadda ay ku dilaaceen shubbiyoodka soo gaarayo in si degdega wax ula soo gaaraan wixay karaanka annaga annagana waan ka qaban doonaa duleen karaanooba waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda soomaaliyeedna gacan inay ka geystaan ummaddaas soomaaliyeed ee bannaanka jiifa ee kumanaanka kun ay ku barakacay dadka ku soo rogmaday gaar ahaan degmada afmadow hadda laagii ay kusoo fatahmeen aadna u saameeyeen ganacsigii iyo magaaladii guryo badan ee barakiciyeen iyadoo ay ka dhasheen musqulaha qaarkood inay dumeen lagana cabsi qabo cudurro waaweyn inay ka dilaacaan waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo dad ka soo jeeda jubbaland iyo goboleedka jubbaland iyo dowladda federaalkaaba in loo gurmado deegaanadaasi dhibaatada weyn ay gaartay kuna sugan yihiin xaalad aada halis u ah oo keenaysa inay dadkaasi halis ugu jiraan inay u dhintaan cudurada kala duwan iyo macluulba si degdeg in gurmad loo gaarsiiyo dowladda federaalkana ay iska saarto waajibaad degdeg ah shacabka jubbaland u dhashay dala dibad joogana ay u gurmadaan deegaanadaasi ayaan usoo jeedinayaa waad mahadsan adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo e-dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda dahabshiil haddaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida